قدومي حسب قوضان يو قبل كسناك محمد شامح حسن دادا يو هريرا فرديان حبنا كتر سن حسب قاسي ومان تقار كمي داور باهين تاكولا هاد ليا حفيز كحسب قاسي كولا ياي مقالا دا عير قابو ايا وقهرين باور بحين كبحيي سعداء الحسب قوقو كورقل ياي حالة داد يو الدنيا ايو قبل دا باريقا سومالي لا سقول نمي انا نور بحين كبحينو حق انو سو اوروريني سعداء الان لوكال بحي حق تاسو كساب سن سيدا اي كسعوتو حالة دا اما ايداد كي سومالي لان قبل دا باريقا اي كسوغيه وحنو دمان شعب كسومالي لان ميل كستو وچوغو دبدي يقودو حنو سو چيدينينا داد كاكونو القبل دا باريقا سول سناك توق دير ساحل داد مدير ايو قبل كسناغو انو كسوغن نهايو وانو چوغنو وحنو ايدين سو قد بلينا قايلا دان اه داد كي شعب كايدو كادقنا انو دبشا دي بلابي اسلام مركانا انو دبنا يان هرات ايو قاچو وحنو ايدين شاقينا داد كي وحي حوالي دول كاچوغي استوكساني اما ها بغتيين اما يي اما ها نولادين ان حوالي لغر هراي او بابور لغر هراي بودلان ايو قدن حول هاس ايو قوري ما توين كي قريه يي بنانا دي بالاقا قوري داد كي عرور تي وي كلا هدفتي عرور تي وي اسكر دقا غيسا داد كي واوين انا والي تا يدو مر كي بالاقا قتك عنا داد كا سيدي اللور هاري لها اللو ادى چل لها فلوغوات هلقا gudoomiyuhu isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu maayirada degmooyinka iyo gobolada bariga Soomaaliland ugu baaqay in ay dadka ay abaartu caayreysay u sameeyaan meelo lagu ururiyo in maayirada deegaanka ku sugan haday tahay Caynaba gobolka Saraar haday tahay gobolka Sanaag intay tahay in kastaba ha noqoto gobolada maayirada ku siman ee degmooyinka ku siman ku sugan waxaanu leenahay war dadka baabuur u kireya Ilaahay baa xilkeedii saaray cid kale aynu ugu qeylino garan mayno war waxaanu idin leenahay dadkaas idinkeedii ku hareereysay yihiin dhulki dejin laha iyo sidii loo rari lahaa iyo sidii loo soo xareyn lahaa intaba idinka la idin ka raba idinkana xilkaas idin saaray qayliya oo umada ugu qayliya cid allaale cidii soo guri kareysa oo soo ururin kareysa qurba joogta waxaan leeyahay dadkiini doorasho uma baahnay wuxuu u baahan yahay raritaan iyo in la xareeyo iyo in la sabati bixiyaa u baahan yahay waxaanu soo aragnay caruur cid la afar shan jira oo gidaarji jiifta geed hoosti oo laga soo qaaday waxaanu soo aragnay hooyo garan weyday caruurteedii meeshii saaka ugu dambeysay anigu raggii abaartii 74 reerayay baan ka mid ahay maantay ka xuntaa maantay ka liidataa laakiin maanta maalinta rag iyo rabbi iyo dawlad iyo qaran baa joogay oo rarayay maanta ma muuqato waxaa la isku haystaa Hargeysa food aynu gallo oo waqtigiisii ha dhaco iyo dhici kari maayaa la isku haystaa annagu waxaan leenahay war dadkaad wax ka doonayseen ama xukuma ilaahaydan way baqteeyaan maxamed jaama xasan daada iyo gudoomiyaha xisbiga wadan iyo gobolka Sanaag ayaa xukuumadda Puntland uga mahad celiyay sida ay u soo dhoweeyeen dadkii reer guuraag ahaa ee u guuray dhulkooda waxaan leenahay Puntland shacabkeeda dawladdeeda boqortooda iyadeeda waa mahadsantihiin dad walaalahayabaatihiin dadka u gurman jirabaatihiin waanu idinka mahadnaqaynaa dadkayaga markaanu xogtoodii waraysanay sidaa u soo dhoweyseen sidaa wax ugu qaybinaysaan sidaa u dejinaysaan waanu idinka mahadnaqaynaa haddaanu nahay shacabka Soomaaliland gabagabadiina gudoomiyaha xisbiga wadan iyo gobolka Sanaag maxamed jaama xasan daaday waxa uu gudida heer qaran ee gurmadka abaaraha ku tilmaamay kuwa shaqadii loo igmaday ka gaabiyay gudida abaaraha iyo xukuumadda Soomaaliland dadka in la xiray iyo xirya loo sameeyo ayaa waajib gudida waxaan leeyahay war horta dadka Soomaaliland ku baqtiyaa ku gaajoonaya ku dhimanaya u maqan waxaan leenahay gudida abaaraha xilki laydiin igmaday madmadow badan buuleeyay waa gaabinaysan Hargeysa iska fadhida sidii culimo u shaqeynmaysaan xanuunka dadka shacabka la qaybsanmaysaan waxaan leenahay hadii Ilaahay hadda Ilaahay ka baqaysaa gudida abaaraha loo saar laydiin magacaabe ka kaca fadhigo dadka dhexmara Cabdiraxmaan Axmed Ilaa.